يا أمنيجا وحنكه والجلي هذا أمنيجا دولدة فدرالكا شركو آدن إلى لين تديجان كي بي أدا وأي كغيب جرين وزارة ده دولدة قاركود أيار لجو قبتة مجالدة مقدشو وضبط إن دي بدنا وحد كدا وان دونتان طوب مهيجا أنا وكدا أي قبكة من الدل كان نبال أيار صوبي دمشي دعوة كدي مركي دالد حوج له أي كوفة تهين أفر لبعتن دجمو وكتر صندل كاسي intaas sida oo odayaalo qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idin sii amba qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhiga dalka Qatar kuwaasi oo dowladda ka taageeray isku dhafka ciidanka warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo dirtay wariyaha Nasir Bashir Cali wafdigan ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar oo dalka u yimid in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageeraan isku dhafka iyo dhismaha xarumaha ciidanka ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre kulanka ra'iisul wasaare qeyre iyo saraakiishan ka socday wasaaradda gaashaandhigga Qatar oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka amniga gudaha wasiirka dawladda wasaaradda gaashaandhigga taliyaha ciidanka xooga taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha asluubta ayay warbixinno ku kala qaateen labada dhinac taasoo la xiriirta horumarka dawladda Soomaaliya ka sameysay isku dhafka qaramaynta ciidanka iyo qorshaha dawladda Qatar ee la xiriirta taageerada Soomaaliya gaar ahaan dhismaha ciidanka qalabka sida dawladda Qatar ayaa qayb ka qaadanaysa dhismaha ciidanka iyo xarumaha muhiimka ah oo qayb ka ah barnaamijka taakulaynta iyo dib u dhiska ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya wafdigan ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Qatar oo ay weeliyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirro ka tirsan galmudugtayaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa kormeer qiimeynaya waxa ay ku sameeyeen xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo dib u dhis laga bilaabayo isla markaana dawladda Qatar ay sheegtay inay gacan ka geysanayso dawladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay qaramaynta ciidanka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a si qayb uga noqdaan ciidamada qaranka laguna diyaariyo ka qayb qaadashada xoreynta deegaanada galmudug ay kaga sugan yihiin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab wasiir dowladda wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xaga oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyay kulamadii ra'iisul wasaare qeyre uu la yeeshay saraakiisha wadanka Qatar waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha si fiican buu soo dhaweeyay waxay ka wada hadleen ra'iisul wasaaruhu iyo tiimkii iyo aniga iyo wasiirka ducaale iyo taliyaasha ciidamada waxaan u soo gudbinay baahidayada iyo sida ay wax yihiin waxaan u sameeyay presentation oo ah baahidayada waxaan u baahanahay waxaan horyaala muhiimadda uu gobolkan u leeyahay haddii la xoreeyo ummada Soomaaliyeed waxyaabaha naga hortaagan in la xoreeyo dib u habaynta iyo dib u hawlgelinta ciidanka qaybiisa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxyaabaha naga hortaagan challenge-kan haysta ay tahay inay naga caawiyaan marka iyaga ra'iisul wasaaruhu si fiican isku soo aan isku wada fahannay dhammaantii kadibna waxaan soo booqanay meelaha la doonayo in ciidanka lagu xireeyo sida saldhigii booliska oo burbursan gebi ahaanba aan rabno inay naga caawiyaan dib u dhisaan si boolisku u guto waajibaadkiisii ahaa amniga inuu sugo amniga magaalada iyo gaar ahaan amniga gobolka galmudug waxaa kaloo ay soo booqdeen xarunta nabadsugidda oo wiilal dhalinyaro oo ciidanka loo qaatay ay ku jiraan iyada lafteeda waxaa ay tusaynay inay naga caawiyaan iyagana sidii tababar iyo dib u dhis loogu sameyn lahaa waxaa kaloo booqdeen qaybta 12aad oo ahayd xaruntii ciidankii marka laga reebo qaybta 12aad ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya oo burbursan isla markaana ciidanka Ahlus Sunnah lagu diiwaangelinayo oo diiwaangelintiyo iyadoo socota ayay booqdeen ciidankii taagan yahay la diiwaangelinayo waad u jeedeen burburka ka muuqda xerada inay dib noogu dhisan waa rabnaa at the same time-na in ay noqoto meesha ciidanka lagu tababari doono ayay ahayd marka waxaa arrimihii aan soo qaadnay iyo waxyaabihii aan ka codsanay oo dhanna si ful ah ayay nooga aqbaleen waxaan mahadgaar u celinaynaa dowladda Qatar oo ku hawlan inta badan
مساعدة المدى الصومالية تقرب تاقل سيدة دباسة ده هدو كجبت وقبه لأت قرحان لقو وزارة دقاشان لقو حمر والبن الهورتا انلا قرب تاقين وحين مساعدة اما تاقير وانو قبه عنو هن نقو تميد عيلان هن نقو تميد لغالة وادو بتهاي بابور انا حبض كرين ودوري تدوات كدو ان امر دو تقود دقاء وزارة دقاشان لقو marka hawlihii ay ku tabaruucayeen ciidanka madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ay in bay soo balaariyeen aan rabnaana gobolka Galmudug gobolka Galmudug waxa uu soo intaynaa dhawaan ka dhici doonto dib u heshiisiin kadibna doorashadii marka inta ka horeysa inaannu nabadgelyada sugno ciidamada aan ahayn kuwa dawladda laga dhigo dawladda si mfoha nabadgelyo ah arrimaha la rajaynayo ay u dhacaan tayeynta ciidanka qalabka sida dhismaha xarumaha ciidanka iyo isku dhafka iyo qarmaynta ciidamada ayaa qayb ka ah halbagida ugu weyn ee tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah afarta tub qaran ay ku shaqeyso xukuumadda Soomaaliya Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Dhuusamareeb wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo socdaal ku jooga dalka Ingiriiska ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi kala hadlay ka qaybgalka dib u dhiska dalka xanaan shidana ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa balaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad ayaa waxa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska waa habeen aad iyo aad farxad u leh sababtoo ah waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirkeena arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga saad ogtihiin waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waa mirayada dalka waxaan soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeena Axmed Ciise Cawad assalaamu calaykum wa raxmatullah jaaliyadda Soomaaliyeed ee London oo ah jaaliyadaha ugu qiimaha badan uguna tirada badan uguna tayada badan runta Yurub ayaa kusoo dhaweynaysa runtii waxa weeyaan intaanu qofood oo qaarkood ay ka yimaadeen meelo fagfag qaar ay ka yimaadeen Yurubta qeybaheeda waxaa intaa ay u yimaadeen inay kusoo dhaweeyaan ayna mataqan ay ku dhageystaan qiimaha badan oo wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee London uga warbixiyay xaaladda dhaqaalaha amaanka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda wasiirka ayaa sheegay in xaaladda amaanka dalka Soomaaliya ay soo hagaagayso sidoo kalena dhaqaalaha uu kobcay inta aanan u gelin warkayga waxaan markoole rabaa inaan isaga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed kuwa arxanlaawayaasha ah ay ku gumaadeen magaalada Kismaayo shalayto oo inoo ka dhinteen dad qaaliya oo aad iyo aad inoo ku weyn waxaan warbixin yar idinka siin doonaa kooban dalkii waxaa idin sheegayaa in waddankeenii war fiican oo lagu farxo uu ka jiro waddankeenii dhan kastoo la fiiriyo horumar baa ka socda dhanka siyaasadda dhanka amniga dhanka dhaqaalaha dhanka bulshada intoo dhan wasiirka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiir u fadhiyi doona UK iyo jamhuuriyadda Ireland inta aanan warbixinta u gelin waxaan idiin wadaa bishaaro iyo salaan salaanta waxaa idinka wadaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kayseer bishaarada aan idiin wadnaa waxa waaye waxaan idinku bishaaraynaa inuu mar dhow imaan doono London safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska iyo Ireland insha Allah xanaashidane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada London
magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa ka soconaya dadaallo lagu xoojinayo amniga, waxaana ka howlgalaya hay-adaha amniga dowladda federaalka ah ee soomaaliya. warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyaheenna maxamed deeq cabdi maxamed. magaalada dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka galmudug waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan soomaaliya. argagixisada al-shabaab ayaa dhowr jeer ee hore soo weeraray magaalada dhuusamareeb, hase yeeshee waxaa loo dhigay casharo aysan ilaawin, waxaana la laayay dhammaan maleeshiyaadkii isku dayay in magaalada ay soo weeraraan. al-shabaab waxaa ka adkaaday shacab iyo maamulkooda oo is-aaminsan, ciidankooda iyo shacabkooda wada shaqaynaya ayaa looga adkaaday. marka al-shabaab way u haliili waayeen markaas ka bacdi, maadaama shacabkii qoftii ay soo agmaraan ay sheegayso in ay isku dayaan inay soo galaan magaalada, saas ayay uga quusteen. waxaana arrintaas koosgareeyey shacabka iyo ciidanka oo wada shaqaynaya, wada xiriir leh. magaalada sheekooyinka dadka kama mid ahan dil iyo argagixisanimo, dadku waxa ay u socdaan si xorriyad ah, waxayna u hadlaan si xor ah. waxay u wada shaqeeyaan si maxaan ku iraahdaayey hufan oo aada u qurux badan. yacni maxaan ku iraahdaayey waa dareemi kartaayo meeshaan colaado badan oo argagixisada lagula soo dagaalamay ayaa ka dhacay. sidaas daraaddeed dad waxaa joogan laylisan oo aada u maxaan ku iraahdaayey u dhiiran ama u firfircoon. taas ayaa waxay sababtay markii loo fiiriyo waxyaalihii ay soo mareen dadka reer dhuusamareebeed ayaa waxay kaliftay in shacabka reer dhuusamareebeed iyo hay-adaha amnigu ay si toos u wada shaqeeyaan, oo kuwa ku shaqada leh oo maxaan ku iraahdaayey sida gaarka ay u qusayso iyo dadka shacabka ahu si indhadheer yihiin oo dadaalkoodu aada u sarreeya. maalin kasta iyo habeen walba shacabka ku nool caasimada galmudug waxay u taagan yihiin sugidda amniga 95% amnigu wuu fiican yahay, wax dhibaatana kama taagna. habeenkii 9 saac 7 saac habeennimo ayaan ka dhalin ahaan ka soo tagnay xaafadaheena si nabadna anagu waa ku laabanaa. annagoo hadda shacabkii matalayna waxaa shacabku markuu maamulku uu yimid oo uu ku soo dhaweeyey dowlad goboleedka galmudug iyo dowladdii federaalka oo iyaduna maamulka garab taagan ay meesha yimaadeen, waxay ku ballan qaadeen kuna talagaleen rag iyo dumarba inay miyiga iyo magaalo inta ka dhexayda habeen iyo maalinba inay amniga ay la sugaan waxay arkaan oo khatarna ay ka soo digaan. waxaa jira iskaashi dhow oo ka dhexeeya dadka magaalada iyo hay-adaha ammaanka ka shaqeeya, taas oo sahashay in laga hortago falalka liidka ku ah amniga. iskaashiga shacabka iyo hay-adaha ammaanka oo meel uga soo wada jeestay sugidda amnigu waxa ay suurtagal ka dhigtay in dadka dhuusamareeb iyo inta badan degmooyinka galmudug ay xasilooni iyo amni ku naaloodaan. amniga iyo xasiloonida maanta la haysto ilaahay baa ku mahadsan, maadda ilaahay baa iska leh. marka labaadna dadaalka iyo daacadnimada ay ciidanka booliska iyo amniga gudaha ugu shaqeeyaan ayaa suurtogelisay. waxaa kaloo suurtogelisay bulshada ama bulshadeenna shacabka soomaaliyeed iyo booliska oo ay ka dhexayso wada shaqayn aad iyo aada u wanaagsan, taasoo aan ka shaqaynay inay isku soo dhowaadaan oo xiriir wanaagsan ay yeeshaan booliska iyo bulshadu inay yeeshaan xiriir wanaagsan oo joogto ah. markii aan booliska ku wacyigelinay bulshada inay si wanaagsan uga shaqeeyaan amnigooda iyo xiriirkooda iyo macaamalkooda inay wanaajiyaan, sidoo kale bulshadana markaan ka codsannay inay wada shaqayn wanaagsan nala sameeyaan oo ciidanka amniga gudaha ee booliska la shaqeeyaan, hadday dembi arkaan soo sheegaan, wixii dhibaato ku ah ay soo wargeliyaan ciidanka booliska, taasina way suurtogashay. falilahi alxamdu, markaa waxaa timid istiqraar in xasilooni ay timaado ayaa suurtogashay. maxamed deeq cabdi maxamed, telefishinka qaranka soomaaliyeed, dhuusamareeb. shir ku aadan ilaalinta deegaanka iyo bay-ada oo ay ka qayb galeen wasaaradaha dowladda qaarkood ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho. xabiib axmed cali ayaa warbixintaasi dhammaystiraya. baaritaas waxaa lagu ogaaday in uu osonka waa dahaarka. shirkan wadatashiga ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, gobolka banaadir, bulshada rayidka iyo agaasinka bii-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay macluumaad ku saabsan arrimaha deegaanka iyo bii-ada iyo qaabka wax looga beddelayo heshiis dhanka isbeddelka cimilada ah oo ay soomaaliya saxiixday xilligii ku meelgaarka ee sannadkii 2001.
كغيب قلياش شركة أيام داشة كوودا جيتلوين إدودة كسابسان سيدي وحكا بدل كيشيسكن لاوا فجن لها شرعي قودن كويالا سيلوغا سيفكر وحياباها كالالان كرا إفايدوين كوودالك كهيلي كرمركلا سيحيحو أجسما جود أجسين كبي أدا حفيز كرئيس الوزراء الصومالي مدن أحمد يوسف أحمد أي أجهرين شرحي مهمة دشركا كلن كان يروح دبس على كل مهرة لهرير هيرجلين تحفيز كمونتريال بروتوكول كاس أو كسابسان كاس دولة الصومالية أي سه هذا يلعبه كوني كودي حفيز كان هذا بعمر يرد وقولنا قدر حفيز كان واحد كتير دون كودن دولة دون كودن بكتيرة وحنا ليه هاي هرر كل دوان أما قابب كل دوان أولوف ليه وحنا لقى بدلا مركز دور سنة بلا جوجا والهور مريا هذا مركز واحد جدا أمن متين لو سمعنا عيو أمن مت مركز لو سمعي وين لقى سمعي عدل كستو سمعي وده حاجود أما كونسلتيشن كوساب صن دل كجودي سلمان إداي خصيصة مونتريال بروتوكول وحنا كوساب صن يعي وهشيز لو طلع جلعي إن لو إلى عليه ظهر كسرة ee hawada kaas oo ay dhibaato u geystaaneen ay dhibaato u geysanayaan gaasaska ama wasakhowga ka soo baxaya baabuurta iyo gaasaska aanu isticmaalno sida AC-yada marka qiiqa iyo wasakhda ka imaaneysa waxa u geysanaysa dhibaato si marka dhibaatada looga hortago waa in la sameeyo waxyaabo badan oo si loo control ilaa qiiqada iyo wasakhda ka soo baxaya gaasaska agaasimaha biyada ee xafiiska garyaqaanka guud maxamed salaad xasan iyo agaasimaha biyaha ee deegaanka ee gobolka banaadir diktor abdullahi nuune ayaa ku dheeraaday ka hadalka dhibaatooyinka laga dhaxlo isbeddelka cimilada heshiiskan muhiimadu leeyahay hadda wax yar ku noqdo waxa tusaale loo soo qaataa ama si guud marka laga hadlaa heshiisada ku saabsan xaalada cimilada heshiisku ugu successful ama xaalahaayay ugu hormarsano adduunku isku raaco 196 wadan ay saxiixday sidaan ognahay isbeddelka cimiladu wuxuu saameyn ku leeyahay aadanaha ee Soomaaliya hadda waxaan aragtaan in isbeddelka cimiladu uu dhib badan u keensada dhinaca roobabkii iyo isbeddelka cimilada ozone layer-kan waa qayb ka mid ah isbeddelka cimilada waa layer ilaahay noo sameeyay oo ugu talagalay inuu naga celiyo falaalaha ilayska qorraxda taas oo hadduu soo gudbo uu noo keenaya khatar badan oo dhinaca caafimaadka maqaarka ah heshiiskan oo ah mid lagu ilaalinayo badqabka deegaanka iyo caafimaadka bulshada ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona inay sameysato siyaasad iyo sharciyo ka hortagaya dhibaatooyinka laga dhaxlo isbeddelka cimilada Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqaaleysiinaya haween ka shaqeeya bilicda iyo nadaafada degmooyinka gobolka Banaadir wariyaha Nuur Saciid Tahliil ayaa si faahfaahinaya warkan kadib markii ay dawladdu soo xamar diyaarisay qorshayaal lagu xoojinayo nadaafada iyo bilic suulinta caasimada ayaa xarunta degmada wadajir waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah howlwadeenada ay dawladdu soo ugu talagashay inay horumariyaan bilicda magaalada taas oo qayb ka ah 179 shaqo abuur loo sameeyo si magaalada Muqdisho ay u noqoto mid nadaafadeeda horumarsan tahay gudoomiyaha degmada wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Macan Cali ayaa tilmaamay in bulshada reer wadajir ay u diyaarsan yihiin iskaashiga nadaafada la xiriira ololaha nadaafada isxilqaan ee ayaantaba noo socda qaybtiisii labaad inuu noo daafuro madana gudoomiye dadkan waa dadkii waqtiyadii kala duwanaay soo shaqeeyay waa dad wadaniyadu ku jirto waa dad inay dalkooda iyo degmadooda wax u qabtaan rabaan waa dad u hoggaansan awaamirada oo duqa magaalada ka soo baxayo oo ah war dadkii dalkiina cid adinka iska leh wax qabsada anigana waan idinkugu horkacaa wax kasto oo garabana waa idin taagan hada aad dhahda fariintaas waa gaarsiina waa dad ku qanacsan kuna shaqeeya dumii ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camir Jakeeti waxa ay sheegtay in uu ganax mutaysan doono qof kasta oo ku xadgudba bilicda caasimada ganacsatada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ganacsiga hortiisa iska nadiifi hadii shalay aad arki jirin wax ku ganaaxo maanta ciidanka deegaanka ee dowladda hoose xamar waxay diyaar u yihiin in ganaaxii la hirgeliyo qof kasta oo wadanka wasaqeynaya ama horumarka wadanka diidana in gacan bir lagu wada qabto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Ismaan injineeriiso ayaa ka warbixiyay qorshayaasha uu maamulkiisa u diyaariyay nadaafada iyo horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir annaga waxaan ballan qaadnay waxay tahay in bulshada loo adeego bulshadan dadku ugu nugu
nugul waa haweenka 499 degmo walba laga shaqaaleysiiyey 7 degmana oo muddo 2 bilood ah qorshahan aan u soo dhameystirnayna agabkoodii nadaafada wax walba watana waxaan rabnaa 2 bilood inay noqoto mid loo riyaaqo mid bulshadu ay dareemaan mid caasimada laga dareemo mid aan fahamno ujeedada nadaafada iyo bilicda caasimada waxaan rabaa inaan si gaar uga mahadceliyo 7 degmo maamuladooda waaxda arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir iyo hay-adda IOM iyo cid alaal ciddii kaalin ka geysatay sidii mashruucan u hirgelin lahayn Nuur Siciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho kulan loogu tacsiinayay isla markaana loogu duceynayay Allahu naxariistee marxuum Maxamed Qanyara Afraax oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dalka Holland Cabdullaahi Taajiru ayaa warbixintan inoo soo diray calaaqaadka ganacsi ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa sameenaya gobac ballaaran waxana ganacsato Soomaaliyeed ay dalka Masar ka hirgelinayaan xafiis isku xira howlaha ganacsi iyo badeecadaha isaga kala gudba labada dal wariyaheena Mawlid Xasan Cabdi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya xaflad siyaar sare loo soo agaasimay oo ahayd furitaanka shirkadda Kibar ayaa ka dhacday magaalada Qaahira munaasabada lagu furiyay xafiiskan cusub ee shirkadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay midowga ganacsatada Masar iyagoo ugu hambalyeeyay ganacsatadii Soomaaliyeed ee xafiiskan furay inay ku soo aadiyeen waqtigii loogu baahay badnaa Fuad Daarood oo ah gudoomiyaha shirkadda Kibar ayaa sheegay inay doonayaan isku xirka ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Masaarida sidaas awgeedna ay xafiiskan u fureen in loogu adeego ganacsatada Soomaaliyeed isagoo intaa raaciyay in shirkadda ay ka shaqeyn doonto xamuulka badda gaar ahaan dekedda Suez, Jabuuti, Berbera iyo Boosaaso walaal shirkaddu waa shirkad basicood ee Suudiga magaalada laga dhahraan waxaan ka shaqeynaa baatroolka ay badantay iyo xagga cuntada iyo tacliinta taasi waxa ugu shaqeysaa waa furucyo badan maanta waxaan furaynaa farci Masar oo ka shaqeynaya shaxanka iyo istiraad iyo tasdiirka oo ah jaaliyadda Soomaalida joogta iyo dadkiina jooga Soomaaliya isku xidhaya oo maraakiib shaxaniga ah oo u gaara shirkadda oo u khaasa oo asxaabtii magaaladii hore ka duwan sicir jaban loogu qaadayo ay ka shaqeynaysa dalkeena haddaan kaaga sheego dekedaha ay ka shaqeynaysa waxa weeyaan waa Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Jabuuti iyo Masar oo alaabta keenayso kana soo qaadayso labada qolo ee ganacsiga ee dalka ka shaqeynaysa dadkeenaba ayaan ay ka shaqeynaysa walaal waa khadkii horta waa shirkaddii ugu horeysay ka shaqeysa badda cas ee Soomaaliya ugu horeysa oo khadka furta marka waxaan rajaynayaa in dadka dalka jaalida soo horta Soomaalida Masar joogta inay xog anfacdo dalkeena xitaa ganacsiga dadka halka jooga alaabta ay geenayaan Masar ama ay ka soo qaadanayaan inay nagula soo xiriiraan waayo asaarteedu waa asaar way ka duwanaanaysaa maraakiibtii oo maraakiib u gaara shirkadda marka takaaliifta way ka yaraanaysaa takaaliiftii hore furitaanka shirkadda Kibar iyo adeegyada ay bixinayso ayaa ah kuwo isku xiri doona ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Qaahira caasimadda dalka Masar iyo kuwa dalka gudihiisa ku sugan waana markii ugu horeysay oo shirkad ceenkan oo kale ah laga hirgeliyay dalka Masar Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha warbaahinta qaranka Qaahira halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed markana aqbaaraadka dibadda roobab mahiigaana oo ka daayay qayb ka mid ah dalka Nepal ayaa sababay dhimashada dhaawac kadib markii daadad xoog leh ay ku fatahayeen 24 degmo oo ka tirsan dalkaasi roobab mahiigaana oo ka daayay qayb ka mid ah dalka Nepal waxa ay sababeen dhimashada dhaawac waxana arintaasi ay ka dambeysay daadad xoog leh oo ku fatahay 24 degmo oo ka tirsan dalkaasi waxana dhintay dad ka badan 100 ruuxo wasaaradda arrimaha gudaha Nepal ayaa sheegtay in isbitaalada lageeyay ilaa sabtidii shalay 75 ruux lana weysan yahay 36 ruux oo kale oo laga cabsii qabo in waxyeelo kala duwan ay ka soo gaarteen daadadka dhulka ka dhacay deegaanada qaar ayaa sababay in guryo ka badan 200 oo la deganaa ay burburaan sidoo kalena ay xirmaan wadooyinka loo marayay badbaadinta dhibanayaasha ilaa 3500 ruux ayaa laga daadguray dhulka mashaqadu ay ka dhacday waxana la dajiyay deegaano ku meel gaar ah sida iskuullo iyo dhismooyinka danta guud dhowaan ayaa dhulgo ka dhacay meel u dhow caasimadda dalka Nepal ee Kathmandu
waxa uu sababay dhimashada 156 qof waxaana Nepal oo ku taala koonfurta Asia ay taariikhdu leedahay dhibaatooyinka caynkan oo kala warkii oo daawada ee saaxiibyalad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nageynta warka waxa idin la socodsiinaya anigu Xamxidiin Macalin Cabdulle aniga saaxiibada kale ee gala qayb galay iyo ku inoo farsameeyay waxaan idin kaga tagaynaa sidaasi nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.